nabadgelyada aad loo footeeyey oo xoreeyey waxaa tahay ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militariga iyaguna nabadgelyadii sugay iyo ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelyo inagu dhameeyey oo bixintii komishanka islaanta hadeynaya inay iyaguna shaqada si fiican u qabsadeen waxa weeye ilaa intii codku la sameeyey bixinta waxaa soo baxaya kelmado aada iyo aada u xun doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweytay isniinta bisha 16 iyo kaambeynadanu gallay doodahaynu gallay maga weyn bay noo soo jeediyey waa jaraa'id badan oo adduunka oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyay haddana subxaana wa tacaala nool oo afrikaan ka muuqata kasoo mur jiray ayaa laynagu tilmaamay waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay oon jecelna insha allahu tacaala doorashanka bacdina inay noo miro dhali doonto way noqon doonto wax laynagu qiimeeyo dalkani 27 sano xor ahaa si adduunka oo dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay dimuqraadiyad ka macaan noqotay doorashooyin ka caan noqday africa oo qaarkood 58 cod lagu kala helay waxyaalaha aynu soo saaray ka mid tahay waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonka shir speakerkii qaateen speaker guddoomiya jira maaha wax shir guddooniya ciraa soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay waa waxyaalaha aan dhici jirin nabadgelyo inagu dhaceen haddana adduunku ay moodida inay naga jeesadeen danahooda gaarka ay naga raaceen oo waddan aan jirin soomaaliya yidhaho qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinaca qura la siiyey oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxaynu soo rayaan weynay inagoo isku habsan waxaan doonay doorashada inay laga baxo asaasan doonay doorashada lagu tartamo platforms issues mustaqbal احتراف ayaan hayn inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasas ku faamiyo kala yihiin kala cod ayaa la inoo keenay wax ilaahay ka xajisay meelkaas lagu shaqeeyaa ma aqaaneen meel halkaas oo leeyahay waxa la ilaahay nolol jeex laakiin 94 kii dagaalka dhaliya halkii ka xajisay 94 kii dagaalka say noo soo celiyay halkaas horta baasku qalaacay taas waxay abuurtay in qabiil loo furtiyo jeegaana samaysato la ficiltamo codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay ishiisu uu bixin jeelal isku sheegay haddii reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo dawala kala baday reer baa badanay marka in reer baa badiya laga xanaaqday ma waxa aad iyo aad uga xumahay wuxuu ku hadlayo ninka Axmed Sheekh ama Sheekh waa taqaanana markii caqto waa ninkii ooyee markii aniga Soomaaliga maanta wuxuu leeyahay habariyo isay baan gumoobina hadeen doorasho oo kala doraan uga taliyay maalintii ma ay police station kasta 100 nin oo hawaysa la dhigo xagee 1,600 oo 640 police station habariyo xagee keenaysa 100 in habeen hor dhigto توتوده dadku ku cinayo waxa saay soo kiciyay waxa uu jeedar ku yaalo in ilaa nin suulan ka soo qoray isna ku leeyahay gaalada Hargeysa la laayo
eerboolkaa la garaaco burburcadeedka hala xoojiyo si badbaro xidhanto waxaan ii sheegayaa iyo ragga ka yimi qurbajooga ragga qurbajooga ka yimi ee doonaya inay inta carruur dibadda soo dhigteen inay somaliland masaakiinta dadka reer somaliland inay qasgeliyaan haduu dayaar ka raacaan suurto geli maysaa leen waxaan leenahay shacbiga reer somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 4 dadka soo celiya wixii waxaan sheegaynaa inaan maanta somaliland dagaal ka dhicin xumaanta iyo ay dusha ka saaran tahay ku cildasan doonaan waxaa jirta rag baa intay soo taageen tv-ga presska ilaaheen waxaa la soo qortay buugaag beenbeena oo lagu footiyey bay yidhahay forgery baa lasoo sameeyey yidhahay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buwaagta codbixinta soo samaysay haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay dadka mudaharada dhigay dad baa ku dhintay ilaa maantana dibaddii jooga waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugga codbaxeyaasha ka soo hadhay oo gobolka saaxil ahaa weliba deegaanka taageera ciro ah in la soo qabtaa weeye raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay yidhaaheen wadeen nagu celiya iyagoo nagala tashan labadii xusbe kale commission ayuu ogolaa ilaa hadda 6 mid baa hadho mid qur oo qaar laga heli ma jiro hal qaanad mid laga heli ma jiro 2 maalmood dib u dhacday magaranaysaa in codbixintii iyo in resultka la sheego waxaan arkaynaa halkaa inay jareec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey mataqaanaa nek kow inay soo qabtaan buuggii markay ogaadeen laga xaday kii sitay inay soo qabtaan kii u dhiiban inay helaan waddan aan sharci ku shaqaynin oon sulux oon soconayo xartajab waddan noqon maayo waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay kursiga qofna waa fadhiisan lahaa nina looguma talogelin inuu keligii helo dadka rabshadaha laga dayan laha masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay campaign ku xun ku wadnay aan shaqaysan aan iskuul tegin rabshad kale uma baahnaan Soomaaliya waxaa leenahay dowladda maanta joogta ay bishu harsantayna waa inuu sharci u shaqeeya sharci u shaqeeya ragga ka soo ba'aya erigaaban waxaa leenahay Soomaaliya waxay yeeli kartaa Soomaaliya idinka u baahan idinka qaran u baahan idinkaan dekadidii shaqayneen waddada idiin dhammaanin diyaarada idiin iman maanta cid u baahan qaran oo uga baahan erigaabo ma jirto Somalilandna ku burburmayso sidaas Sanaagland iyo Wadaynlandna ma samaysmayaan idinkaa xumaanta keenay qabiilka keenay garxajiyada keenay monster baa isku abuurteen dee adkaysta idinkaa sheegaan sameeyey waxaan leenahay ciddii hesho xusbigana doorashadana waa in tale laisku yimaado barbaraarna lama ogola dalkan wuxuu u baahan yahay in wada jir laga wada taliyo horumarkiisa laga tashado sharciyada la adkeeyo ixtiraafkiisi loo yahay laga sameeyo shaqo si loo abuuro loo sameeyo wixii hore laga baxo dowladnimo ahayn qaski ahayn literally ahayn dowladda waxa ku nool
qolooyinka siiriga noo haya waxay leenahay weligiinba naqaska isku noqon jiray somaaliya haddii walistaan waanu adkaysan doonaa kaayaga waalena waanu qaban doonaa dhibaatayga naga hor joogta waanu dhamaysan doonaa waxba adeer fooxa noogu rido bunka hanoo cabin aan leenahay anaguna insha allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa waxaan leenahay ragga waaweyn axmed shar kamid iyo rag kalena imanka aan geshian ka xishoonayo maana dalka idinkaa uloodan rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha adeer balaa looma yeedho maanta cid idinka sirtooda ma jirto shaksiyaadkan la hadlaya anagu reer Hargeysa uma dagaalamay sheeg ciidagana intii hore ku filan 94 tii hore ay isu qoomeynayaan marka waxaan leenahay rabshada la jooji waxaan hambaleynayaa Suldaan Maxamed Suldaan xilxista qanaa yaan hambaleynayaa sidoo fiican u hadlay wala kala baxay doorashada wala kala baxay wala ogaaday ninka sabay Ilaahay subhanahu wa ta'ala kooyna dilay inoo waxa leenahay doorashadan way dhamaanaysaa nabad bay ku dhamaanaysaa ciddii Ilaahay qoray way helaysaa halkaasaan hore uga socono insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu هذا waxaan ka looyay dadkii يا ugu horeysay ma ka helo wallahi anaga inaan baa naga dhimato inaan mid hawlo meesha tilaawi wallahi waxaan ka xumay inaan loobay tacsidii dadkii dhaawacmay Ilaahay subhanahu wa ta'ala sabab bogsaday dawladdu waxaan leenahay dadka hadar yeesho dadkii dhintaan waxaan sameeyay iimaan waxaana xilku saaray if iyo aakhirana haddana iraya taageerayaashiisa dadka waxay ay saaray ana laba jeer baan dhaco marna riina iyo may dhiman okay marka waxa weeye dadku waxa ka dambeeyana Ilaahay baa aakhira ka xisaabtan doona qofkii dhintay waa dadkii abuuray fidmada abuuray fidmada hurda dadkii kiciyay ay dushka saaran tahay sameeyay ma gedigan Ilaahay naga siiyo salaam